shirweynaha ilaalinta badqabka iyo sidoo kale la dagaalanka xag jirnimada ayaa maanta laga daafuray magaalada muqdisho ee xarunta dalka soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guleed qadar, waxaana ka soo qayb galay dowlado tiro badan kuwaasoo badi ka caawiya soomaaliya dhanka ilaalinta amniga. ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guleed qadar, isagoo faahfaahiyay nuxurka kulankani. diinta islaamku waa diin ku baaqaysan nabad, wada noolaansho iyo wada jir. waxaa qur-aankeenna ku xusan idfuluu fi salmi kaafa, nabadda dhammaanteed wada qaata waa diintii isku dulqaadashada, waa diintii u dulqaadashada qof kasta oo aan aaminsanayn fikirkaa qabtiyo diintaada aaminsantaha. laa ikraaha fi diin bal tabayana rushdu min alqayb. qofku diinta uu haysto in loogu dulqaato waxa ay u jirtaa sida uu ilaahay u hadeeyey in lagu qasbo inuu diin kala qaato midii afkeed ku qaato. islaamku nabad buu ku fiday, nabad buu ku jiray intii amniga uu ahaana aada buu ugu faafay adduunka. qofka muslimka ahina waa qofka nabadgeliya ee dadka kale ka nabad galaan haddii aan muslimiin ahay. soomaaliya dal muslim ah bay ahayd weligeed ma tahay, waa dal waddankii ugu horreeyey oo intay hijratul uula ayna ka dhicin madiina ay soo gaadhay islaam. soomaalidu markaa 1400 iyo wax la jira muslim bay ahaayeen, yihiinna ilaa hadda waa sunni, aan ku jirin shiico, waa madhabda shaaficiyadana ku dhaqma. taariikhdaa dheer ay soomaalidu leedahay oo ay ku soo noolayd, nabad bay ku noolayd, nabad bayna jaafiyada kula noolayd. geestooda intii kulankani socday waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kale matalaya dowladaha ka soo qayb galay shirkani. fayatiibu lii fi bidaayati kalimati an anqila lixadraatikum jamiican taxiyaati fadiilati alimaami alakbar alustaaz aldoktor axmed altayib shaykh alazhar alshariif wa tamaniyaati fadiilatihi lakum biltawfiiqi waalsadaadi litaxqiiqi maa tanshuduunahu min waraa'i hada almu'tamar waalkhuruuji bitawsiyaatin cabdiqaadir axmed kheyr wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda soomaaliya ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankani. shirkan waa shirka ugu muhiimsanaa oo soomaaliya ay ku qabato waddanka gudihiisa, taasna waxay ku tusaysaa in heykalka dowladnimada soomaaliya uu dib usoo noqonayo. wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarada kale oo ka mid ya wasaaradda awqaafka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-ado badan oo ka shaqeeya hay-adaha amniga iyo soo dhaweynta ayaa nagala qayb galay shirkaas. waxaa kaloo qayb weyn ka qaadatay ururka islaamka oo nala jooga. shirkan soomaaliya wuxuu muhiim ugu yahay maadaama soomaaliya ay kula jirto dagaal ba-an ururo argagixiso caalami ah. waxaan rabnay inaan tusno oon ku ifinno tooshka in fikirkan xag jirka uusan ahayn mid maxalli ama mid ku kooban soomaaliya, oo uu yahay mid caalami ah. waddamada badan oo halkan ka soo qaybgalayna ay ka muujiyeen fikradahooda sidii loogu hortegi lahaa fikirkaas. waxaa kaloo halkan ku casuumnay oo fara badan nagala qayb qaadanaya culimmo soomaaliyeed oo u timid shirkii culimmada. waxaa kaloo nala jooga halkan oon shirka ku casuumnay iyagana waxgarad soomaaliyeed, aqoonyahan soomaaliyeed. cabdisamed cali axmed, telefishinka saab.